kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gabi ahaantiin ba halkani waa maxamed yumbi jannaal ku soo dhawaada gacmo furan haddii ay tahay markii kugu horeysay jannaalkan fadlan subscribe inoo saar kuna soo biir asxaabtiyagana ka mid noqo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo warbixin xiiso leh oo aan isleeyahay idinka dhammaantiin waad ka heli doontaan dayax gacmeedka Jontaria 3 ayaa taabtay sagxadda sare ee dayaxa taasoo ka dhigayso in India ay noqotay dalkii ugu horeeyay ee cagadhigta dayaxa qaybta cirifka Koonfureed ee xigta iyadoo howlgalladii hore ee dayaxa lagu tagayna lagu soo taabtay meel u dhow dhulbaraha balse aysan suuragelin in ay tagaan qaybta Koonfureed ee dayaxa waxayna muhiim ugu tahay dowladaha ku tartamaya halkaasi in ay helaan biyo lagu sheegay dayaxa in ay dul saaran yihiin biyahaas ayaa la sheegay in wax badan ay ka bedeli karaan aadanaha iyo sidoo kale mustaqbalka dhow saynisyahanada ayaa haatan rajaynaya in dayax gacmeedyo kale ay u diraan halkaasi si ay sawiro buuxda ugu soo qaadaan iyagoo bad qabana ay dib ugu soo laabtaan dhulka madaxweynaha dalkaasi haweeneyda lagu magacaabo Durumbadi Murmuru ayaa sheegtay in ay tahay arrintan ay gaareen dowladda India arrin muhiim u ah caalamkoo dhanna ka fajicisay ayay aadna ugu faraxsan tahay iyadu in dalka ay hogaamiso in uu gaaro horumar ceenkaasi oo kale waxay kaloo ay ku dartay in saynisyahanada dalkaasi ay taariikh weyn ay dhigeen balse sidoo kalena ay boorka ka jafeen taariikhda juqraafiyadda oo aan ognahay in waddamada ugu quwadda weyn adduunka dhammaantoodaba ay ku tartamayaan in dayaxa iyo horumar weyn ay ka gaaraan sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka India oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika oo ka qayb galaya shir dalalka ku bahoobay ururka loo yaqaano PRICS oo ay ka soo gaabiyeen sida Brazil, Russia, India, China iyo sidoo kale waddanka South Africa xarfaha ugu horeeya waddamadaas oo la isku barbardhigay ayaa loo soo gaabiyay PRICS shirkaas isaga oo ka qayb galaya ayaa wuxuu u muujiyay dhoola cadeyn isagoona sheegay kuna celceliyay India inay gaartay guul weyn oo muhiim u ah sidoo kalena dayax gacmeedyadii horey isugu dayay in ay ku fashilmeen in ay soo taabtaan cirifka Koonfureed ee dayaxa qiimahani wuxuu kala bar ka yar yahay qiimaha ku kacay howlgalkii dowladda Ruushka dowladda Ruushka ayaa Luna 52 waxay ku sameeyeen dayax gacmeedkaasi qiimo gaaraya $200 milyan lagumana guuleysan oo dayax gacmeedkii Ruushka wuu burburay axaddii howlgalkii hore ee India ee lagu tagayay dayaxa iyo meeraha Mars ayaa sidoo kale waxaa ku kacay qiimo iska dhexdhexaada oo ka yar qiimaha dowladaha kale ay ku qarash garayaan sida Ruushka, Mareykanka iyagu sidoo kale waxaa loo aaneynayaa dadaalada kooxaha hawada u qaabilsan India ee loo yaqaano ISRO ay ku dadaashay ka hortaga in ay isticmaasho waxyaabo fara badan oo aan loo baahnayn saynisyahanada hawada ama saynisyahanka dhanka hawada ee u dhashay dowladda Britain ninka lagu magacaabo Professor Andrew ayaa warbaahinta u sharaxay in qiimaha Hindiya ugu baxa howlgalkaasi hawada aad ugu yartahay tan Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in India aysan culays fara badan aysan saarin dayaxa taad laajligeedna dayaxa in uu burburo waxa uu ka badbaadinayaa culayskaasi faraha badan ee aana la saarin cagadhigista dayaxa sare in la tago oo lacaga dhigto ma ahan wax sahlan sida uu sheegay Ruushka oo isagu toddobaadkan dhexdiisii sameeyey isku day 15 daqiiqo ee ugu horeysa ay saynisyahanadu ku tilmaamaan in ay tahay daqiiqado argagax leh sababtoo ah halka loo socdo ma ahan meel caadiya maxay idiin geynaya marka hore dalal badan ayaa hore isugu dayay oo ku guuldareystay waxaana ka mid ahaa dalka India oo iyadu markeedii ugu horeysay ku guuldareysatay balse markan labaad ayay nasiib u yeelatay waxayna haatan India ku biireysaa 3 dal oo kale Mareykanka midowgii hore ee Soviet-ka iyo Shiinaha oo iyagu ku guuleystay saldhigidda dayaxa sare haatan wuxuu diyaar u yahay in uu soo indhe-indheeyo meesha dayaxa ka midka ah ee hore loo tegin
وانا عرفك كونفريد هالكاس ايا لسكو هستا وحيابا فربادان ايا دايا حساري لغا دول دونيا دانين تاسي سينسي هندا ايا هالكاسي كجرا وحانا اي ليهين وحان كجرا بيو برف نقضي او هالكاسي يالو وقيرات مهم واه مستقبل كا آدميغا هاي اداها هودا اقا برسان مرايكن كا اي ناسا ايا ايقونا الشاقي ان اي اد ابر تلماميت سانيان ان بيهاسي اي سوقاتان عرفك كونفريد اي ضيحانا اي تقان وحينا الشيقيان ان وحبضان ادونك اي بيهاسي كبدالي كران الله وعلن لكن وحاد اجدان ان ادونك او هرماري ضيحانا اللو ترتمي او نولك لغتكي انقنا عن نولكي وليس كويسانو سوالاني ورده دكي كاعة انتا كوكو المدونو واربحنتا حيكتو حنتكي غتكي سيداسيو نبت جليو